calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gumeelka furud oo warkii ugu dambeeyay waa galabnimo arbaca ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo ugu dambeyntii dana sulay isla markaasina isku dhiibay axmed madobe iyo dani qorqor ayaa xal shir xasaasi ah ku yeesheen filaa soomaaliya faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulamo xal raadin ah oo saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhexmaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynayaasha galmudugii Koonfur Galbeed oo looga hadlay xaaladda dalka isla markaasina qorqor oo wakiilka ah Axmed Madobe iyo Dani ayaa arrinta soo farageliyay isla markaasina madaxweyne Farmaajo kulamo xasaasi la yeeshay wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu gabi ahaanba aqbalay dadaalladii uu waday qorqor oo erga ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland labada dhinac oo yeeshay kulamo isxigxigay isla markaasina uu qayb ka ahaa taliyaha Nisa Fahd Yasin ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha ka jira doorashooyinka dalka sida ay ogaatay calan sida media waxaa la isku afgartay in arrinta gobolka Gedo la xalliyo ka hor doorashada sidoo kalena la bilaabo dib u heshiisiin labada dhinac ahi sidoo kale waxaa isfahamka laga gaaray waxaa qayb ka ah in la kala bedesho kuraas muhiim ahi sida saddex kursi oo kala taala magaalooyinka Garbahaare iyo Kismaayo ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegaya in xal hordhac ahi laga gaaray muranka ka taagan doorashooyinka xildhibaanada gobollada waqooyi ama Soomaaliland iyada oo la isku afgartay in isbeddel lagu sameeyo guddiyada uu muranka ka taagan yahay si kastaba waxaa laga wardhowrayaa jawaab madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan Garoowe si horey loogu sii amba qaado wadahadalada dowladda iyo labadaas maamul dhinaca kale General Galaal oo farin xasaasi u diray beelweynta Hawiye General Maxamed Nuur Galaal oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Hawiye oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku taliyay in Soomaaliya hoggaanka loogu dhiibo beelweynta Hawiye isagoo shaaciyay sababta uu arrintaas ku yiri waxa uu sheegay in beelweynta Hawiye ay ugu badan tahay qoomiyadda Soomaaliyeed isla markaasina ay haatan ku habboonaan lahayd in hoggaanka Soomaaliya looga dambeeyo Hawiye sida uu hadalka u dhigay markii tirakoob uu sameeyay waxaa la ogaaday in dalka Soomaaliya 38% ay yihiin beelweynta Hawiye waxaa ku xiga uu sheegay isaga oo 25% ah waxaa ku sii xiga daarood oo 18% ka ah Soomaaliya ayuu yiri General Galaal horey ayaa loo ogaay in beelweynta Hawiye ay ugu badan tahay qoomiyadda Soomaaliyeed isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri waxaad fiirisaan 38% tirada u dhexeysa marka dadka ugu badan waa Hawiyaha sharciguna waxa uu qabaa in tirada badan ay wax hogaamiso marka waa in Hawiyuhu hogaamiyaa Soomaaliya ayuu yiri waxa uu sheegay in beesha Hawiye la yiraahdo ay tiro iyo tayabo leedahay balse waayihii dambe ay wax ka jireen dhanka talada sida uu hadalka u dhigay inaan hormuud noqono Soomaali weyn oo xuquuqdeenii raadsanno tii dadka kalena raadino wax ka yari nama deeqan waxaan soo jeedinaynaa inaan Soomaali weyn ku raadino tiradeena iyo tayadeena intaba ayuu General Galaal hadalkiisa ku sii daray sidoo kale waxa uu sheegay in Muqdisho ay tahay magaalo adkaysi badan oo soo marti gelisay dhibaatooyin lixaad leh isaga oo soo jeediyay in Muqdisho loo aqoonsado inay tahay magaaladii geesinimada dhinaca kale maamulka Hirshabeelle oo faahfaahiyey howlgallo dad badan lagu soo qabqabtay magaalada Jowhar ciidamada ammaanka ka howlgala magaalada Jowhar ayaa waxa ay xaafada ka tirsan magaaladaasi ka sameeyeen howlgallo lagu joojinayo amniga magaalada iyada oo howlgalladaasi lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan howlgalka oo ay si wadajir ay u fuliyeen ciidamo isugu jira booliis nabad sugid ciidamada sida gaarka u tababaran ee ciidamada harmacad iyo kuwa amisom ayaa baaritaano waxa ay ka sameeyeen xaafada qaar iyo wadooyinka magaalada Jowhar taliyaha howlgallada maamulka Gaashaan la dhexe Mukhtaar Cabdulle Nuur ayaa sheegay in howlgalka ay ciidamada ku soo qabteen dad lagu tuhmayo inay xiriir leeyihiin ururka Al-Shabaab waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku sii daray in howlgalka ay ku qabteen agab kala duwan oo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab isla markaasina howlgallada ay ahaayeen kuwa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Jowhar ugu dambeyntii taliyaha waxa uu sheegay in xogaha ay hayaan shacabka ay ku howlgalaan waxaana uu ballan qaaday inay howlgallada ka sii wadi doonaan afarta xaafadood ee magaalada Jowhar magaalada Jowhar ayaa waxaa ka dhacay falal amni darro ahay iyada oo sanadkii tagay 2020 lagu dilay tiro xildhibaano ahay iyada oo ay magaalada Jowhar ay ka mid tahay meelaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media
14 qodob oo laga soo saaray shirkii beelweynta hawiye isla markaasina dawladda federaalka Soomaali loogu hanjabay waxa magaalada Muqdisho ku qabsomay shir weynaha beelaha hawiye kaas oo ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqanka wax garadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shirka ayaa waxa laga soo saaray warmurtiyad lagu soo koobay xaaladda wadanka dhanka doorashooyinka arrimaha amniga iyo xaaladda kala guurka ay waxaana ku jira baaqyo loo soo diray madaxweyne farmaajo hanjabaad wata arrimaha ugu muhiimsan ee laga dhaxeli karo warmurtiyadka waxaa ka mid ah in dawladda loogu baaqay inay qabato doorasho waqtigeeda ku dhacdo oo xalaal aha iyo inay joojiso in saraakiisha ciidamada ay siyaasadda ku dhex lifaaqayso ay kala joojiso saraakiisha qabiilada loo kala soocayo kow in beelaha hawiye iscafiyaan meelna uga soo wada jeestaan danahooda gaarka ahi ayaa la yidhi qodobka koowaad labo in si degdega loo dhiso golo guurti oo taladu ka go'do in la dhiso dowlad goboleed Banaadir State iyo guddi loo magacaabo dardargelinta maamulkaasi si loo badbaadiyo dalka waa in la qabto doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacdo waqtigeeda in talada xal u raadinta doorashada in laga qayb geliyo dhammaan saamilayda siyaasadda sida dowladda maamul goboleedyada iyo musharaxiinta xilalka madaxweynaha si loo helo doorasho la isku raacsan yahay shirweynaha wuxuu uga digayaa madaxda dowladda federaalka soomaaliya cawaaqib xumada ka dhalan karta fuquuqda iyo heebsooca lagu hayo saraakiisha iyo ciidamada ka soo jeedo beelweynta hawiye in ciidamada qaranka laga qayb gelinayo ku lug lahaanshaha loolanka siyaasadeed shirweynaha wuxuu uga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee batroolka soo saara inaysan heshiis la gelin dowladda waqtigeedu dhammaaday heshiisyadaasina aysan ka dhaqangeli doonin deegaanada beesha hawiye ayaa lagu yiri warbixinta in la joojiyo daandaasiga lagu hayo musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda beelweynta hawiye taas oo ah ayadana hanjawaad isla markaasina madaxweyne farmaajo dhagihiisa u rooneen in lagu dhaqmo dastuurka dalka oo caddaynaya in ogolaansho la'aan la abaabuli karin lagana qaybgeli karin bannaanbaxyo nabadeed shirweynaha wuxuu cambaaraynayaa falkii lagu rasaaseeyey shacabkii bannaanbax nabadeed ka dhigaya muqdisho waxayna dalbadeen in askarigii khasaasta ku rideen bannaanbaxayaashaasi la horkeeno cadaaladda maxkamad si loo wada ogaado in guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaashi looga dambeeyo xulista xildhibaanada waqooyi qodobka 13aad haddii la gaaro muddo xilhaynta ka hor la gaari waayo xal siyaasadeed in la dhiso golo qaran oo xilka sii haya muddada kala guurka ahi 14 in dowladda ay joojiso qalalaasaha iyo isku dirka ay ka wado gobolka Hiiraan isla markaasina dadkaasi shacabka ahay waxay ay doonayaan ay u fiirsato ama ay dhageysato dhinaca kale kusimaha madaxweynaha galmudug oo fariin u diray laamaha amniga wasiirka cadaaladda galmudug cabdi maxamuud fiido ahna kusimaha madaxweynaha galmudug ayaa shir guddoomiyey kulan ku saabsan arrimaha ammaanka ee deegaanada galmudug kulanka uu ka dhacay xarunta uu ku shaqeeyo baarlamaanka galmudug ayaa waxa uu ku sugnaa qaar ka mid ah wasiirada galmudug xogayaha guud ee baarlamaanka galmudug xasan maxamuud faarax iyo saraakiisha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda galmudug waxa kulanka si guud looga hadlay amniga galmudug gaar ahaan caasimada dhuusamareeb inta uu socday kulanka ayaa waxaa warbixino ku saabsan ammaanka waxaa looga dhagaystay saraakiisha ciidamada ee kulanka ka soo qayb gashay waxaana uu ugu baaqay adkaynta ammaanka caasimada maamulkaasi cabdi maxamuud fiido wasiirka cadaaladda galmudug ahna kusimaha madaxweynaha galmudug ayaa laamaha ammaanka ku ammaanay shaqada ay u hayaan bulshada reer galmudug calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid